golaha federation-ka dalka Ethiopia ayaa cod qalbiyeed leh ku ansixiyay in dawladda dhexe ee federaalku ay faragelin military ku sameeyso maamulka TPLF ee xaruntoodu tahay magaalada Maqale. Gudoomiyaha aqalka sare ee dawladda federaalka Ethiopia oo maanta shir gudoomiyey kulan degdeg ah oo yeesheen golaha federation-ka ayaa meel mariyay go'aanka ay ku jirto in faragelin military lagu sameeyo maamulka TPLF. Xildhibaanada golaha federation-ka Ethiopia ayaa shacabweynaha dalka Ethiopia ugu baaqay inay garab siiyaan ciidamada ay taageeraan tallaabada laga qaadayo xoogaga awoodda badan ee TPLF. Tan ayaa ka dhigan in dowladda federaalka Ethiopia ay meesha ka saartay madaxda ay dhowaan doorteen ismaamulka gobolka waqooyi ee Tigray. Tallaabadani ayaa imaneysa xilli dagaalo ciriyo dhul ah oo aan khasaarahooda la ogeyn ay ka socdaan waqooyiga dalka Ethiopia oo u dhexeeya xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Ahmed iyo xoogaga awoodda badan ee TPLF. Shucaab Absiye, Horn Cable TV, Jigjiga. Moogtahay macmiil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5,000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobilo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada damala ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts dahab shiil ah oo ay lacag kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogto ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee e-dahab. Markasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay ku codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu serverka Somtel uu soo xuli doonaa 50 macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil gal qaybta fariimaha ee telefoonkaaga, kadibna geli telefoonka qofka aad doonaysid inaad u codeysid adigoo u diraya lambarka 5,000, waxaanad ugu diri kartaa si lacag la'aan amaba se bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.